sonqad suuban daawad yar ku soo dhawaada war waxaan u arday Soomaalida degtay iyo caalamka intada kale ee ka hayney war ku halka si toos ah idinkaga imanaya waa studio television ka caalamiga Star TV kulli yahay magaalada Hargeysa waxaan idin soo siin doonaa hadii ee baween raali ka noqdo aniga Maxamed Soomaaliya qodobada ugu door ka role intay tabintan wareed socoto waxa kamida daawadayaal madaxweynaha Soomaaliland ayaa booqday dhalinyarada cabiska shaqo qaran ee lagu toobaray deegaanka Dararweyne socdaalka madaxweynaha warbixin ayaa kaga haynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa sheegtay 19 qof oo laga helay xanuunka neefmareenka coronavirus kuwaas oo ku sugan gudaha Soomaaliland laba ka mid ah dadkaasina waa ay u geeriyeen xanuunka dartii warbixin ayaa kaga haynaa warkaasi ay wasaaradda ka soo baxay maanta dowladda qadar ayaa deeq caafimaad lagu hortagayo xanuunka neefmareenka coronavirus soo gaartay Soomaaliland Allahu xaristay mujahid Xasan Kurra Chama ayaa ku geeriyay magaalada Hargeysa waxaana tacsi u diray madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani dowladda Ethiopia ayaa rasmi kala noqotay ahzaabka dhisan dalkeeda waxana ahzaabtaasi ka mid ah laba xisbi oo Soomaaliland ahay warbixin ayaan kaga haynaa boqorka dalka Jordan ayaa ballan ku qaaday inuu dagaal ku qaadiro hadii dalka Israel ay goosato daanta galbeed intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn tanintana wareejintay socoto intana qodobadaas iyo qodobo kale daawad yar ugu gudagelin ku soo dhawaada qadar xayisiisa